madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa taageeray wadahadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay Soomaaliland iyo Soomaaliya inay wada hadli karaan si laba dowladood oo siman, taasina uu ku jiro xalka Soomaaliyeed iyo xalka Soomaaliland iyo Soomaaliya. Waxaan hambalyeynayaa wafdiga Soomaaliland oo wata madaxweynuhu oo waajibkoodii qaran gutay, qadiyadii Soomaaliland-na si fiican uga hadlay, aadna u saasaafay. Waxaan ka tegin waashi qaran bay gubtay, eegay guteen ilaahayna galkooda ha galo, halkaana ka sii wadaan. Taasoo waxa weeye waxaan watan habeeyadan waftigii madaxweynuhu watay. Mid kale waxaan hambalyeynayaa shacabka Soomaaliland. Shacabkan waxaan ku hambalyeynayaa sidii qadiyadii isu garab taagaan had iyo jeer. Shacabka Soomaaliland waxay direen saddex fariimood. Fariin waxay u direen Soomaaliya oo ay leeyihiin lixdankii annagaa wadnay, siyaasi ma wadnin annagaa wadnay, oo dabada ka wadnay, oo qasabnay siyaasiyiintii Soomaaliland inay Soomaali weyn la doono. Waa shantii Soomaaliya. Soomaaliland waa Jabuuti, kan shanaad waa NFD iyo Soomaaliya in lasu keeno. Shicibkii Soomaaliland baa lixdankii qasbay siyaasiyiintii oo halkaa yidhi without shuruud ku gala. Markii 54-kii la bixiyey safe area ama kii kan shanaad ee la siiyey Itoobiya ay soo baxday, halkaana carar weyn Soomaaliland ay ka kacday. Dabeedna in xoog lagu doono dhulkii Soomaalida oo dhan ayay garteen shicibka Soomaaliland. Marka taa waan ku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa inay u sheegeen arrinku inuu yahay qadiya shacbiga, inay u sheegeen siyaasiyiinteenna kuwa halkan jooga iyo kuwa jooga Soomaaliyaba inay u sheegeen, oo kuwa Soomaaliland inay u sheegeen arrinkan inaanu ahayn qadiya siyaasiyiin ay wadato, uu yahay qadiyad ay wadato shacabka Soomaaliland. Iyagoo ku hambalyeynayaa, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliland haya qadiyadiina isu garab taaga. Wax walba waxay ku noqonayaan ugu dambeynta, waxay ku noqonayaan gacanta shacabka. Halkan waxaan doonayaa minka in anigu aan ka idhaahdo saddex qodob oo ah mid daran dooro, oo saddexduba aanay dhaa hawl yarayn, oo aqaabka loo mari doono insha allahu tacaala qadiyadeenna oo maanta soo jirsatay. Waan ku ammaanayo dadaalka ay sameeyeen shicibkeena ay u dhabar adeegeen. Taiwanba maanta walixdan sanoodba ku dhuudahay, wataana caalamka ka midka ayada shaqaysanaysa. Waxaan leeyahay dhabar adeega. Waxa weeye marka hore waa saddex arrimood isa saaran oo kala dambeeya, kana kulul ayay qadiyadu maraysaa. Waxaan soo qaadanayaa bata u fudud ee aan naxli reebin. Kow, Soomaaliya inay garwaaqsato in Soomaaliland ay ahayd waddankii lixdankii u yimi iyagoo calankii wada oo wax walba wada oo bilaashfud kula midoobay. In saabta loo wada hadlo oo ay aaminaan, waa inay aaminaan Soomaaliya inay lixdankii u tagtay iyaga oo Soomaali weyn raadinaya. Marka sidaa loo wada hadlo oo miiska loo soo wada fadhiisto, dowlad u timi lixdankii oo leh Soomaaliland oo Soomaaliya la hadlaysa oo dabeedna ku shuraakoobay dowladdaas si looga meelo dhaliyo shan Soomaaliyeed, halka haddii halka laga bilaabo ay taa aaminaan oo ay taa miiska la yimaadaan, wax badan baa furmi doona. Wax badanna waa lagu heshiin. Caafimaadna waa laga qaadan. Soomaaliya waxaan sheegayaa war calan baa qaadanay tawxiid leh oon degayn. Calanna aanu hoos iman, calan kalena ma hoos imanayo calankan. Hadduu madaxweynuhu dhinto la dejin maayo, hadduu waxba dhacaan la dejin maayo, horta kaana ku biyo cabo calankaana cidi ma dejin karto. Taas waa qodobka u horeeya ee aan isleeyahay mar ugu naxli yar yahay Soomaalo isfahanta oo wax kala qaadata oo wada hadasha oo waxay lahaayeen nin walba wixiisa qaato. Dabeedna sidaa lagu raadiyo shantii Soomaaliya dib loo raadiyo, shantii Soomaaliya Soomaaliya markii raadinaysay dib loo raadiyo. Waa aan isleeyahay waa taa ugu naxli ka yar leh. Mid kale soo raacaysa, Soomaaliland oo la ictiraafo oo caalamku ictiraafo waa qodobka labaad. Taasi waa qodobka labaad. Amaba hadduu caalamku ictiraaf waayo
وقبته أفتقرن أفتقرن لو قبته أو يو إن كنا كشاعر جوتشوك إنترناشونال كوميشن كهذا جوتشوك كهذا تحسنا وقلب كلابات ما دام اللغوين أفتدي إني أن قبصنا تويتر سوون كي مي تيد وان بعد سوك أنا كون صحيحني ملك هذا اللغوين تحسنا وقلب كلابات إيه ما دافت لا أو يكون لقنا إياه قانت الشعب يكون لقنا إياه أرين يكون لقنا إياه تحسوا غلط غلط كسد حال أو أكا وحن 1998 ولا دجال ما عبد الرحمن شنبو ستار تي في هرجيسا.